xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska doorashada ay wada gaareen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka banaadir xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ayaa ahayd in ay ka doodaan heshiiska ay dhowaan muqdisho ku kala seexdeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku aadanaa nooca doorasho ee waddanka ka qabsoomayso aqalka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda waxaana ansixiyey oo codka gacantaaga u codeeyey 252 xildhibaan halka uu aamusay hal xildhibaan ayna diideen laba ka mid ah xildhibaanada 17-kii bisha sebteembar ayaa ahayd markii madaxweynaha soomaaliya ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ay kala seexdeen heshiiskaasi sharciga doorashada 2021-ka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan waxaa diiday laba xildhibaan waxaa ogol u codeeyey 252 sidaas ayuu ansaxiyey intan haddii ilaahay ka soo saaray madaxweynayaashii goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka federaalka haddii marba ay kasoo baxdeen noo yimaadeen dhibka laga mari karo waxaa hadda maanta aan ka markhaati kacayaa dhib yar ma ah inta u harteen waa ka badanta waayo waxaa u haray oo dhiman oo dhan waxaa weeyaan guddiyadii oo meesha fulin lahaayo dib loo sameeyay nidaamyadooda ay qoraan ilaa aakhiri yani shaqooyin badanaa dhiman ma filayo madaxweynayaasha inay u kala tegi doonaan waxay sugayaan go-aankan hadda oo maanta inta laga gaari doono haddii aad fiiriso maxaa la yidhaahdaa dadba xildhibaan qaar ba ay weydiiyey dastuuriyan ma khilaafsan yahay mise waa waafaqsan yahay meel uu dastuurka khilaafayo ma jirto meesha keliya oo hadda wax ay ka taabanay waa qodobka 64-72 oo oranaya xildhibaanada iyo senatorada labada aqalba waxay ku imanayaan doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ilaa aakhiri marka taa qodob baa meesha yani duruufaha qasbi awgeeda dib baa loo dhigay tan waa arrin jirta qodobka kale meesha ku jira saddexaad waa tii aad ku samayseen qodobkan lixdan markii hadda buuggan buluugga aad ka akhrinaysaan meel buu ku egyahay laakiin baarlamaanka sagaalaad wuxuu sameeyey wax ka bedel dastuur buu sameeyey oo oranayo lixdan iyo afaran malayn inuu yahay oo dhahayo baarlamaanka federaalka xilxiintiisii waa 4 fulsof halkaasuu joojiyaa laakiin annaga waxaan ku darnay waa 4 oo ku eg markii ay maarata soo baxdo natiijada doorashada ay soo baxday laakiin hadda waxaa meesha ku dhigan oo ka qurux badan markii la dhaariyay taana waxaan u jeednay firaaq baarlamaan inuusan dhicin intiibaa soo noqotay marka arrintu waa dastuurida muuse maxamuud jiiso star tv xafiiska magaalada muqdisho